السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي عشقي مها بدا مالي وناكسن سيدوك لأي كل انتوانا سنكون سوى لواد برنامج كنا ورقي السرب وعنسن عيوانا دا سميان يقود باد اسبورس ودن بي بابرسك عيوانا دا وحاكا قادنا دين لان ديجي حالي سوق صوحي مالي شيسكالي حالنا وقل انا مركان كالتاقين اي مقالك ودن بي وحو اهرهيم استلن انو ارسنال كبيرو تيان السرسمي ونا عدى قانا رسكو حيكو قاتن عيران كان اما سوق لاتاني دا ودي المشاريات سندح بقولو كون اوبوني كبادن وكوحد الجلسي كقاتن ارسنال قيب كميدا بحيني أول مستي بقولي كنت أكون أبونا كميدة بحنا هلك بقولي تتبعتني شن كون أبونا كميدة كوحد الجلسية بحنا دون تدو حقاقة دم أنفعنا عياران كان قانا رسك توسو إيبسن دونان أرسنال وحالي مركب وحي أولان تا وحال الآن هدي السوق وكوح الملاعيقو أنا وحب السوق قادن واسح ورنيها توس ميسن سوق قادنها برسلة ترتمي كرو لكن تبك النوع أرتيتو عيار وحي تيكو بدها قربوه كدنقال قلا مركب وحالي هدي مارتينيلي إيساكي هافرتس وهستو حسابتي قولش إلا إمانا لوي قاني وعوكسو كو ديستعياريان كلا قدامانا قادي كرو سيدة سحدة دو بنيك في عن أسامي التوان قول مركب ويرتيك يعني كرا مركب هدي ترساد iyo Raheem Sterling iyo ku fadhiyaan Gabriel Jesus damaan qaadu xawaysa saddex ciyaartoy oo seasonka 30 gol ku dhalin kara ayagoo keed fadhiyaan hadii line up ka akeeshid 30 kuwana 30 akeesh waxa la Arsenal marka Arteta xisaabtu isku dhufsada de sax u noqoto horyaalka halkaas loo dhigi doona ayadoo horena u soo qaatay Ricardo Calafiori oo ka imaaday kooxda kubada cagta ee Bologna ee Michael Murin soo qaatan inkastoo hadda Michael uu dhaawac galo garoomada muddo dheer ka maqnaan doona garabka uu ka jaba laga yaabo 6 isbuuc ilaa 8 isbuuc muddo la bil uu maqnaado haddana hadda main man ka qaatin wa Raheem Sterling Sterling xitaa qudhiis waxa la wuxuu rabaa inuu box ka jafa sababta asoo nin awood badan oo saameeyay Chelsea konti milyan boon ka soo bixiyeen waaficnaa hadda waluu ka keenay Maresca wuxuu dhaa damiina wa taaba iga bax xitaa keed ma ahanay qorshiis inuu ka saaro kooxda kuwada ka saaro marka waxa laga yaabaa inuu asna inta uu xil qaamo uu dhigil shubo oo awood dheeraad la soo baxo Chelsea na warninka waa ku qaldoonteen waa laga yaabaa marka qaar waxa qofka bini aadanka hadii laga xanaajiyo wuxuu isku dayaa inuu muujiyo dadka yasaan inuu wax u muujiyo wax tarkiisa marka Raheem waxa laga yaabaa termos football markii noqoto inuu asigana box ka jafo Arteta waa asiqana xilligi Man City wada joogeyno daqada la ma dhigay doon ninkan waa ka faa'iisan doonaa factor kale saddexaad waxay tahay Arsenal ninkan u soo qaateen markii la fiirsho Champions League horyaalka duu isku mid laba horyaal la ciyaaraa meelna tartana 36 kooxood galeen meelna 20 kooxood tartanka la dhaxaya 8 kulan Champions League adiga Arsenal sugayaan marka kulli Gunners ku xalay si aqliyeysan u soo qaateen Raheem inay ka faa'iistaan u badantay wixii kale xal lagu kala baxana saaxiib albaab ka sheekaysan ka warqabtiin Sanjo kale u gaartii kulli dilan ku tusan dhicina ka hadal laakiin Raheem aanu dhinay iyo kala bixiisa in akala tan Chelsea iyo jabal la kulmeen sababta Victor Osimhen way qaadan wayn kadib markii suuq uu ku xirmay ama waa diideen kooxda Napoli sidoo kale tan mushaarad u ciyaareen ku qoon ciyaareen u bandhigan xitaa amaada Napoli oo galan waxa mid waajib looga dhigay Chelsea inay iibsadaan taasna way suurageli waase marka waxa la Napoli xitaa dhankooda waa ka niyad jaban wax sidoo u dhaqmay Osimhen maadaama galin kooxda jimcada ninkan Al Ahli 7-8 oo yara dalab ka soo gudbiyeen kooxdiisi aqbaleen oo adiga kaliya baxla dhahay xitaa 30 milyan euro uu qaadan karo inta uu diiday Chelsea di sugaan uu ku biiri waayay oo sameen asiga xitaa hadda baxal weyn ku jira sababta oo koynta bedelkiisa Lukaku uu soo qaatay kooxda kuwaadna qayb kama aha problemka Chelsea kaliya ma qabsane oo sameenna meelo asigana godow ku jira suuq kaga bixi doono ee lama yaqaan saaxiibyal hadii aan si fiirno sheekooyin kale ta ee Greece maanta ka jira maqaal BBC xig soo daabacay suuqi xirmay ee kooxii qarashaadka bixiyeen ciyaartoydii la soo qaatay Premier League balan isla eegno xilli xagaagan uu ahaa dabcan xagaa si u shiban markii loo fiiriyo kooxa waaweyn lacag waa la inay sabixin saasay tahay laakiin Premier League lacag waa bixiyeen daawadayaal saxiixyo kala duwan waa la sameeyay sida hadda muuqato English Premier League waxa lacagta ay bixiyeen waxay laba laab ka badiyeen Italian Serie A kaliya ku soo xigan inta kaleeto waxa ku soo xigan malaha sidaan ka dhawaajin xitaa Everton waa bixay asigana Saudi Arabia aad Raheem Sterling ee Landiga uu kala baxay Arsenal uu ku biiray uu gaartii waa uu kala baxay Somerna Dillis aan dhaceen Scott McTominay Serie A aad isan ka warqabna Eddie Nketiah Crystal Palace uu ku biiray Reece Nelson Fulham uu ku biiray Ramos dal wuxuu ku biiray Southampton uu ku biiray saxiid ugu waana dhaceen waay waxaa dood u baahan ilaa hadal isweydiina kooxda horyaalka difaacanaysa Man City xagaagan waxa la leeyahay lacagta ugu yara ee bixin ay noqday wali waxa la leeyahay lacagta suuqa ee galiyeen waxa ka badan faa'iidada soo gashay kooxdan just waxay qarash gareen 22.4 milyan oo bon oo Savin ay ku soo qaateen Gundogan fariyo ku baxay ee ku imaaday laakiin Alvarez iyo Joe Cancelo iyo Tyrod Harwood markii la isku daray lacagta ay ku gadeen lacagta ay ku gateen intaas markii la isku daray lacagta ka baxday dii la kala jaro 115.8 milyan oo bon faa'iido ay heleen kooxda lagu magacaabo Man City
dhinaca kale arsenal ayagana waxay qarash gareen ku dhawaad 94 milyan oo pound ay qarash gareen oo ku jirto lacagta 38 milyan oo pound oo kamid inay ku soo qaateen Ricardo Calafiori 72 milyan pound waxay ku soo qaateen David Raya Michael Moreno asigana waxay ku soo qaateen lacag gaaraysa isla meelaha soo kale markii la isku daray lacagtaas waxa leey waxay noqon doontaa wadarta guud ee arsenal ka baxday ee 94 milyan oo pound ogaadana Raya ama uu kula joogay kadib ay kooxdan iibsadeen saaxiibyal dhinaca Liverpool markii la fiiriyo waxa ka baxday ayaga Justin waxa leey lacag gaaraysa 10 milyan oo pound iyo hadii lagu daro goolhay Madjfili adiga 40 milyan oo pound Liverpool xagaan ka baxday goolayaha wuxuu ku laabtay Valencia dhankoodana markii la fiiriyo waxa leey saaxiibyal faa'iido waxa leey lacag gaaraysa 14 milyan oo pound sababtoo ah Fabio Carvalho Safa Dembag iyo Bobby Kalag iibiyeen lacagaha ay ka helaan waxay ka badantay lacagta Kiyaza iyo Madjfili kaga baxday dhinaca kale tan waxa leey saaxiibyal markii la fiiriyo waxaan soo qaadan karnaa biisiga mashquulka Chelsea waxay qaateen xagaa kale oo mashquul badan sida u diiwaan gashan kooxdan waxay fasaxeen almost waxa leey 12 ciyaartoy ee offload ku sameeyeen halka 10 ciyaartoy ee keeneen kooxdan waxay qarash gareen markii loo fiiriyo they spend waxa leey modern inta soo gashay inta ka baxday kooxdan waxa badan inta ay qarash gareen sida u diiwaan gashan 203 milyan oo pound ay qarash gareen kooxdan 4.6 milyan oo pound dabcan waxa leey way soo gashay dhinaca kale tan waxa leey ciyaartoyda kooxdan ee iibiyeen lacagta fiican ay keenan waxa kamid oo kale Conor Gallagher oo lacagta badnay iyo waa lacagtan markii laga hadlo net spending Chelsea nadiifka 4.6 milyan oo pound lacagta minus ay ku jiraan waxa laga hadlaa 203 milyan oo pound qarash gareen inta ayagana soo gashay dila kala jaro 4.6 milyan boone dheer yihiin qarashaadka ay bixiyeen Conor Gallagher iyo Ian Maatson oo lacag badan oo midna 35 milyan ka baxsheen Gallagher ay ka helen Maatson 38 ka helen Lukaku 28 milyan boone ka siiyeen ee kooxda kubadda cagta ee Napoli dhinaca kale tan waxa leey Chelsea hadii la fiirsho xagaa lacagaha ay qarash gareen xitaa way sii badan xagaaga markii loo fiiriyo Brazilianka Stavi Willian oo kaleeto oo lacagta ay ku soo qaateen gaari doonta ilaa iyo 29 milyan oo boone dhinaca kale waxa la soo qaadan karaa kooxda Brighton oo kaleeto waxa leey ciyaartoydu kooxa waxay ka mid yihiin xagaagan ugu mashquulka badan almost 9 ciyaartoy ka sanadeen 6 ciyaartoyna kooxdan waa ka tageen sida hadda ee la soo daabacayo Brighton waxa leh waa highest net spending team waa kooxda lacagta ugu badan suuqa gelisa waa sababta minus waxa ku taagan 103.6 milyan oo pound ayay kooxdan lacagta soo gashay ee tahay lacagta minus ay ku jiraan sababta 195.7 milyan pound qarash gareen lacagta ay qarash gareen lacagta ay ciyaartoy ka helaan waa 4 milyan pound markii la kala jaro waxay ku jiraan minus 103.6 milyan pound nidaamka Premier League xitaa 100 milyan pound ka badan ma ogol qasaar inala kulmo hal siisan intaan qasaare ku jiraan marka kooxdan waxa qasab ku inay ismaareeyaan ayagu ciyaartoy fara badan ee soo qaateen inkastoo Billy Gilmer iyo Dennis Undafe EBN kuma filna saaxiibyal dhinaca kale kooxaha promoterka ayagana 300 milyan oo pound qarash gareen Premier League ku cusub Southampton oo kaleeto 100 milyan oo pound qarash gareen Leicester waxay qarash gareen 75 milyan oo pound Ipswich Town oo kale 109 milyan oo pound qarash gareen 10 ciyaartoy ka sanadeen wili Southampton ayaa Provel ko Ramsdale oo kale soo qaateen ugu macquulsan marka qarashaad kale bixiyay kooxaha lacagaha ugu faraha badan baxsheen iyo arrimahaas saasan kaga hadlayna xilli Manchester United ayaga xitaa waxa leeyahay dabcan balansigooda oo macquul yahay marka la fiiriyo inkastoo 5 ciyaartoy ka badan ay soo qaateen ciyaartoyda gadeen iyo waxba isku dhila tiran United dhankooda waxa leeyahay kooxaha qaarkood ayagana waa dhamaan inkastoo Ugarte iyo Leno Yoro iyo Saxe iyo Matheus De Ligt ay soo qaateen iyo ciyaaranka lagu magacaabo Nazar Mazrua iyo cunin kale xitaa Mali oo Seko Kono maal la hasigana 1 milyan ka soo bixiyeen kulli United ayagana qarash xoogan ay galeen arrimaha suuqa Premier League intaasna kaga gudbeynaa qodobada gossipka qodobka ugu weyn gossipka markii aan soo qaadana saaxiibyal ciwaanka waxay noqonaysaa kooxda Liverpool oo xagaaga dam isku dayay soo qaadashada Maguire 48 jir Liverpool hadda ciyaarankan waxay u arkaan beddel uu noqon karo Virgil van Dijk kadib markii uu ku fashilmay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Newcastle xitaa waxaa la lacagiis hoos u dhacay xagaaga dam hal sano qandaraaskiisa ka haray sidii dambirar ee daabacayso dhinaca kalena waxaa la markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta Manchester United waxay iska diideen laba dalab oo soo gaadhay Dylan Dyche oo ku aadanaa Anthony iyo sidoo kale Christian Eriksen labadaba United way cishteen sidaas suuq ku xirmay sida Daily Mail ee daabacayso dhinaca kale tan waxa la ninka lagu magacaabay Victor Osimhen qayb kama noqon doono ciyaartoyda kooxda Napoli gabi ahaanba waa laga saaray kadib markii uu diiday inuu baxo sida Gianluca Di Marzio uu daabacay dhinaca kale tan waxa la saaxiibyal markii la fiirsho waxaan soo qaadan karnaa qodobada kale ee kooban arrimaha transferka qayb ka ah Chelsea waxa la David Washington Starisback EBN 16.8 milyan oo pound heshiiskan wuxuu u egyahay inuu noqon doono mid burburi doona sababtoo ah labada kooxoodba hal nin asna leh
heshiiskan waxa leh xalaal ma ahan waxa lagu sameyn doonaa baaritaan sida liquid ee daabacayso marka sheekooyinkaas ugu muhiimsan oo qodobada gudaha ingiriiska laga soo daabacay kooban oo gossip aan soo qaadinayna dhankaasi waxaan tagayna saaxiibyaal gudaha talyaaniga ciwaanada ka jira inter ayadoo xal suuq lagu mashquulsanaa problem heysan ba atlantic qabteen 4 gool ay ku dhufteen ayadoo tunaab 2 gool dhalshay nicola barella gool waa leh shabaq gaarsi oo iska baashaaleen kooxda uu hoggaamiyo ninka lagu magacaabo simone insaagi milan ayaa suuq ku mashquulsanaad iyo roma iyo saxiyada asmeen bal aan soo qaadano jaraa'idka canka oo gaseeto kale waxay leeyihiin inter diva inter hawada maray cilad tartami karta malow ka dhawaaji xilli turam sanadka uu noqonayo ninka lagu tashanayo kadib markii goolashiisa uu sare u sii qaaday sidoo kale waxay dhahayaan milan waa isubayaan kadib markii tammy abraham ay gacanta ku soo dhigan culays xoogan ayaa kooxdan ka degay sababta alvaro morata ka dhaawacnay suuqa inuu ku xirmay diidayeen sidoo kale markii aan fiirino jaraa'idka canka ee corriere del sport ayagana saaxiibyaal waxay ka hadleen markii aan fiirino arrimaha suuqa ay ka hadleen gaar ahaan horta waxay dhahaan inter milan iyo dabaaldega iska wataan ka hadleen afartii atlanta ku dhufteen kadib waxay soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo manu kone oo roma ku biiray monchengladbach ka imaaday napoli oo saddex saxiix sameysay lukaku iyo billy gilmer scott mctominay qaateen kointi hadda horyaal maya wax kaleeta dabcan laguma qanci doono inuu kooxda gacanta usoo geliyo sidoo kale markii aan fiirno tutti sportivena antonio cointe wuxuu leeyay anaa iraadaya ninka lagu magacaabo tiago motta wuxuu leeyay suuqa hadda waa ii xirmay waan faraxsanahay naw wuxuu dhahay lets flight aan duulno micnaha horyaalka aan waalida sii wadano laba kulan ee Juventus guuleysteen waa inay bandhigooda guulaha joogteen Motta suuqa u xirmay asigoo saxiye maqsuud uu sameeyay marka sheekooyinkaas ugu waaweyn Berberiska talyaaniga saaran waxa markan soo qaadanay shabakada football Italia ka fiirnayna kooxaha waaweyn iyo ciyaartoyda ay soo qaateen iyo kuwa ka tageen oo si kooban u eegayna tusaale ahaan kale markii aan fiirno saaxiibyaal kooxda kubada cagta ee aan ka bilaawno kooxaha waaweynka sida naadiga Juventus oo kale waxay soo qaateen Douglas Luiz iyo De Gregorio Monza ka imaaday iyo Thuram iyo wiilka lagu magacaabo Adesic oo dib ugu soo laabtay Kabal Verona ka imaaday Kalalu oo Milan ka imaaday Nico Gonzalez oo Fiorentina ka imaaday iyo Kumananis oo Atlanta ka imaaday laakiin kooxdan waxay fasaxeen Kai George oo Crusader aaday Ilino Aston Villa ku biiray Bernaggi oo asagana Aston Villa ku biiray Rabiot oo free Keane oo asagana Fiorentina la siiyay Nicolas Sul oo Roma laga gaday Chesney oo ciyaaraha ka fariistay Rugani oo Ajax ama ku aaday Nicolas Cavalligi oo Venice ama lagu siiyay Meretti oo Genoa ama lagu siiyay Alexander oo qandaraas ka dhaco iska baxay Chiesa oo Liverpool laga iibiyay iyo De Sciglio oo asagana Empoli ama lagu siiyay markaa ninka laasi markii aan fadhino Nuslini waxay ka soo qaateen kooxda Verona ciyaaranka lagu magacaabo Tijanan wuxuu ka imaaday Salernitana halka Manu Lopez uu ka imaaday kooxda Barcelona oo ka imaaday ciyaaranka lagu magacaabo Dele Bashir Dele Bashir wuxuu ka imaaday kooxda Hotspur oo Turkiga Nuno Tavares Arsenal oo ka imaaday Castrovilli sifri ku soo qaateen halka ninka lagu magacaabo Dia asigana Salernitana uu ka imaaday laasi waxa ka tagen Luis Alberto oo ka aaday dhankaas iyo qadar aaday Philip Anderson oo Palmeiras ku biiray Dadje Kamado qandaraas ka dhaco ku biiray kooxda Crystal Palace aaday waxaan kala soo qaadan karna Crispio kala ka tagen asigana koox yar iskaga biiray Immobile Besiktas oo aaday xidiga badan kooxda laasi ka tagen sidaa dadka inkastoo kuu yar isaga badanyihiin dhinaca AC Milan Morata kusoo biiray Pavlovija imaaday Emerson iyo sidoo kale Fofana iyo waxay kala soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Fos oo difaaca ka dheelay Tammy Abraham intaasay soo qaateen Giroud ka tagay Kaldara xitaa qandaraaska ka dhacay Miranti qandaraaska ka dhacay Kayer asigana qandaraaska ka dhacay Fasco waxaa la siiyay goalkeeper Empoli ama ku aaday Simic Anderlecht la siiyay Romero asigana Deportivo wuxuu aaday ninkaasi Alves uu aaday Maldini waxaa laga iibiyay kooxda Monza laga iibiyay Colombo Empoli ama lagu siiyay Pellegrini asigana Independent ama Kalalu Yevonsa ama Lucy Babega Bologna ama ku aaday Adilne ama Yasin Adilne waxaa la siiyay Fiorentino ama ku aaday waa ciyaartoyda Milan ka tageen iyo kuwa imaadeen ka hadleena Napoli oo kale Spinazzola fariiq ku soo qaateen Rafa Marin wuxuu ka imaaday difaaca ka dhalay Real Madrid Bonjuerno Torino ka imaaday David Neres Benfica ka imaaday Lukaku iyo McTominay iyo Gilmerne waa ku soo biireen Salerniski qandaraaska ka dhacay ku tagay kooxda Dame asigana qandaraaska ka dhacay Zanioli waxaa ama lagu siiyay Genoa Lindstrom Everton ama ku aaday Ostigard Rennes la siiyay Kayusta asigana Ipswich Town ama ku aaday ciyaaranka lagu magacaabo Jadira Espanyol ama lagu siiyay Gayetana asigana Cagliari uu aaday Roma kale markii aan fadhino ciyaaranka lagu magacaabo Ryan ayaa soo qaatay goalkeeper free agent ku imaaday Leafy wuxuu ka imaaday kooxda Rennes uu ka imaaday Dahl wuxuu ka imaaday kooxda lagu magacaabo Jurgensen Nicolas Sol Yevans ka soo qaatay Diveberg wuxuu ka imaaday Girona Abdulhamid oo dacan Saudiyaan waxay ka soo qaateen kooxda Al Hilal uu ka imaaday waxa ka tagen kooxda Rui Patricio kale qandaraaska dhacay goolhaye Spinazzola asigana waa lamid qandaraaska ka dhacay Belotti wuxuu
بيري كوحدة كوما حسام أور الاتحاد آدي بغان وحوكو بيري كنتن سارو كوحدة لغومة عابو كووكرو اسكا يرنو كتاقي الناديغان حتا كرسلوب قندراسكي سوالة كنسلو والاسكا فسحيم سيد الديوان قشن مركا كوحاس أغوم همسن يان إلوبن إنتر ميلان أو ناديغو ريالك الدفاعانيس إنكستو سوق وها سوق اسكشبن هدان استيل إنتر ميلان وحي سمين صحيح معقول السنانيسكي إي مهد تريم فريه كوسوقاتين هالكا مركي لفيريو ألكس بيريس نوكي ماذا كوحدة ريال باتيس وحي كلا سوقاتين تياغ رومانو أسيغان بنتناكوس كي ماذا بلاشيوس ودفاع اندبنت كي ماذا إي قول هاي أي سوقاتين ننكاسي كي ماذا سنكا ورقبنو كوحدة جنوة وحاكا تغيين كوحدة ان كلاسانو كلا قندراسكا كدعي قوادرادة قندراسكا كدعي سنسي قندراسكا كدعي سانجس قندراسكا كدعي أورستيان نيكل ومقع فينيسيا لسي سابيستيان اسبوسيتو إمبولي أماه لوسي بيو اسبوسيتو أسيغان وحا أماه لوسي إسباشيا كربوني مغسيلو آدي استانكو في جوحالسي قول هيا إيكو واحدة فينيسيو أماكو آدي سوتريانو كو عدلينيس أماه لوسي فانترانوس أسيغان رجينو آدي أماه لوسي كربوني أسيغان فينيسي أماه لوسي انتاسن وا تنياني سحيه دي كدعين السوق عن سوق آدن إيكو حاواوين لنكاسي قودا إسبين مركا آدي مشكلة إي بروبلام إيو حتى نقول استبس عنان بالعكس إسكو تا اسمق آدتو بوش وا بارشلونو عاور وا مركي أفرا إسكو حكتيني بديان هانس فليق نسي هاي فلانو كو بلاو تونا دي بارش بديس عاو قرمدا لأدا لبي اسبوع كو حدا واسكا كفاح دونتا ريل مدريد نجاه ورارك أدون كا كجيرو فينيشيوس إمبامبي كل والسكو ورار سنيها كو حدا عن دبعيه إيرب سدح دو كلنا أول اسمي إسنين شان دبعو دي تاغيهن بل أنسو قادن إسبانيش كي واحد كجيرو جرايد كان ماركو كلو حين حالات دم قمانو ريال مدريد وحال غربا جول كلن كويك عندك أنا عيار دون الحالات دون كسي حمانيس أيده حتى فيني ونيجب سين إمبام بي فينيشوس نحال اسمه فهم كنا لبعض طور قرن لس الجرينة اسمه قالن كلام إن عكلنا ماركي أن فيرن وشبكة أس نحليهن إمبام بمعنى كيس أنجلوتي الله جستو على ريلاكس جولش وإيمان دونن كل يوح ولا مسؤول دكسر واجبات كجود ماركي كارلي تقولي إمبام بقرب تاعين سو حالا دان كجبحه إنك استوى فرانسيس كان وجهور الكجروم حتى وحلين سبورت عراده مدد بورتي اس ريال مدريد وحو باهنت بريك ان غشو سي ديب سوقي مس لبد تدبات اي قرمده لاادايم موندو دي بورتي وحي لين عاو هوغامياش ريال كواسي ديرس كن دبعوده ايغو او باهن غول كر ان غانان خيلي ديار ين خديغه بارشلونا كوود اوغو مهمسن حتا غافي اتوبر كوسو لابت لكن معلن كفيلغ وحو شيغ ان غافي حدي مر ودو ان عيار سين دوني فيلغ وحا لي دبعن وحو نوقده توبر اسلا ماركي بقلبي بارشلونا دغي 3 كولن غوليست عاون فلدريد او هوماج دو كودرو 4 كولن او 12 دبعوده بيرفكت ستارت دبنا جوي دقن وقال لا بتدعوا معنى كان صونا سندونا بارشلونة وحلي وحكست وأسوقته سينهن سدى ما بقى اسم فيلين وحوب باللعبان دون لكن جوي معانا هاد كوحدا قال سدى موقتهم وقدم بينتي أنسو قادنا سحب يالو حاجران عيارتوي فريق وسوق كحرمي كواسو هاد ما يلنا أنا يعني شبكة ماركا مقال جوني كصدى بعد لكن فري ووقت جرمان كوح كبير كلام وعكمل السيد جيرامو سوكلاتو ما تسومل ساكمل إيجر موني أنا كمل كوحدا بالبال كتر سنانجري منفز دبايو كلا كمل أسيجن فري بلير أدريان رابيو ذا كمل ماله كبير male waxa kale la soo qaadan kara xitaa goolayihii hore ee kooxda Real Madrid ee sidoo kale Paris Saint-Germain Karol Navas ka mid ah asigana kooxu ku biira male kuwa marka waxaan isleeyahay naadigi u baahat inta qaadada ka faa'iideysan kartaa xitaa meel ma uusan ku biira ninkii United ka tagaan ka warqabno ee Faransiiska ahay Anthony Martial ka mid ah ee waxa jiraan ciyaartoy fara badan jiraa Willian ka mid ah waa la badan yahay adiga marka ragaan waxa waa rag oo sugi doona suuqa uu xirmay hadii loo baahdo kooxa qaar kooda xaalad emergency galaan ay ka faa'iideysan karaan laakiin meel ay ku biira male maad Somalis iyo Sergio Ramos hadda الدنيا كوح الآن رجي بنوني اللي قلت شنجر الدفاعي وو قطر سنة عالم كم داين تمانك سنة وجودن بس بالمرة كان أسوق قادنا كل مدى كل الدول إيه ما أنتي عاول قاعد يلا توب في ليجس كم بريم الليج وكل أرسنال برايتون كلهم كود والله بدي برضه هنيمو برينت فورد يسودهامتون إيفرتون إيه بون موث إبسويج إيه فولهام لستر يا أستون فيلا فورست إيه وولفز لما كل مدى واشنطن جرانيمو على كوستي أمينات المان سيتي كلهم كود ويا تدبدي برفي نمحل ليجس كأفريكا وريال ذكر هذه أن فيرنو للليغا إسبين بارشا وصورة سحية قابلة كوحدة فلدوليد كلهم بلابنا لحد ما قرنا محل لجيجا أفريقيا أتلتيك لاعب أتلتيك مدريد نواسديد في نمو إسبانيول إيه فالكان نواسديد يوروبي هالك ليجانس إيه مركل في شو مايوركا فالريال إيه صداق على فالنسيا كل مدن إيه سديد إيه برفي نمحل لجيجا أفريقيا فرنجي ليجوان بريستي إيه سنتي إتيان ولحد ما قرب نمو مونتبير نانتس نواسديد في نمو تولو إيه مغسيلي وطبعا كابين نمو بوندسليغا جرمال كل مكال دوينا جيران بروسي منش بلاق إيه بوكام إيه إنتراك فرانكفورت هوفنهام هولستين كيلي وولفسباغ ستوتغار اي مانس او 5 فيرر بريمان اي دورتموند دمان كولمدان وا 4 بغرن مخيليغا جيسكا افريكا هلكا ليفركوزن لبسا كولنكود او بلابانايو عيار حيسه بدن تدوبدي برفيد مخيليغا جيسكا افريكا ايطاليان سيراد ماركي ان فيرنا بولونيا امبولي لاج اي كالير وا تدوبدي برفيد مخيليغا جيسكا افريكا لاسي اي سي ميلان او كورن ادغ اي يو سدو كال نابولي اي بارما لبدان كولن وا اسكو وقتي وخي بلابان دونا 9:45 فيدنمو خيليغا جيسكا افريكا صاحب البرنامج كان ورجيسد انتا سنوغي اغي
حسوسين هذه آتي صاحب نقول عصب دنا الكان سبسكرايب نصر وأنا كلن دم بعده الله إدمو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.